knnsubax wanaagsan dhegeystayaal kuna soo dhawaada qodobada ugu dooroon warka subax ee idaacadda kulmiye تليها عيدا كحوج دلك وكهر ليدي وانجلين تأسكر حلي أيولي تاجنت هي عبشة مشارات كعيد مذا دا. دولة الرواندا وحكومة تدل لجوء ذين كتير سنين هنا الشباب يدعيش دولة ده الصومالي تركيا وكلا سحر ذي هشيس لول سفارة ذي دا حكومة الصومالي أبو قادي وين يدرس الوزراء كأه دلك كا نيوزيلاند إن شباب وقرشين جري جريدل كمقدشة ولا شيء مدى امان أمانك أي iyo yari baahsan oo laga soo warinayo magaalada mandheera ee gobolka waqooyi bari kenya eedeymo laga gudbiyey madaxweynaha maraykanka donald trump iyo raiisul wasaaraha britain oo ka cabsi qabtay markii saddexaad lagu diido heshiiska kabixitaanka midowda yurub ee brexit warbalii waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa beenaraad ma leh kulmiyo ka dhegayso wayna kaa haddabawaa sabti ay taarikhdu tilmaamayso daanka bisha saddexaad ee maac warka subax oo dhan waxaa la diyaara faaduma abuukar cabdi mahadsaned cabdiqani cabdulaahi ibraahim تليها عيدا كحوق دلك يا كه الله يدي وانجلنتا عزقتها حلي يا يوليتها قنتها هي عبشة مشارات كاي إذا ماذا أحمد محمد إبراهيم ايا وركني نوصي فاف هنا تليها حوق <applause> دلك يا جرنال داهر هذا العلم إن آخر شيء ولا هذا اللي يعطو بكتر سنعيدا كحوق ayaa sheegay inay fasaxayaan ciidamada imankadan wadaagadoodka ku aadan mushaaraadka haddaysan ogolaaneyn sistemka ay doonayso dowladda ciidamada dowladda ay doonaysa ayuu ku sheegay taliya indhaqarshay inay yihiin kuwa kooban oo la og yahay waxyaabaha ay qabanayaan si mustaqbalka ciidamada loo dhiso intaa kadib xeryahooda loogu hagaajiyo intaa wuxuu kudaray hadalkiisa in laga doonayo ciidamada inay la yimaadaan xushmad iyo habdhaqan wanaagsan si ay u xasilayaan dalkooda ayna u difaacaan shacabkooda iyagoona dhanka kale ka fogaanaya waxyaabaha loogu yeero qabyaaladda aada iyo aada ban waxaan ugu geesi nimo gelinahaya waxaan ku ammaanayaa geesinimaday go-aankay gaareen waxaan ogahay inta mudaharaadaysa inay lumi doonto waxaan ogahay kii wadanigaah oo soomaaligaah oo dareemaya oo raba dalkiisa u danqanaya oo ay dhibayso maal walba qaraxa iyo shaa shacabkeenna rugayo waxaan aaminsanay inuu ku harayo ciidanka xooga dalka soomaaliya marka waa sarkaal nadiifa oo damiirleh kan aan damiirka lahayn qabiilku dulooday tuuganimadu dulootay nidaamkiisu uusan marnaba hagaageyna inuu baxayaan aamsanay uu ka baxay cdn siga ugu haqsa aa maxa yaalay masoco karto ciidankaan wu baha saali loo dhiso ciidankaa wuxu bahaya areen loo sameeyo ciidankaa wba ruin loo sameeyo yaa loo samaynaya hadaaba la garan karin wa ya see loogu jaangoynay seebaa loogu jaangoynayaa qorshe dhaqaale loogu samaynaya qofkaa la garanay taradiisa la aqoon nambarkiisa la garan karin

uu wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya ku sugan yahay dalkaasi yones duran cali ayaa warkan kusii ambaqaaday dowladaha soomaaliya iyo turkiga ayaa shalay magaalada istanbul ee dalka turkiga waxay ku kala saxiixdeen heshiis ku saabsan isdhaafsi dhul safaaradeed labada dal siday baahisay dowladda soomaaliya heshiiska ayaa waxaa labada dowladeed u kala saxeixay wasiirka arimaha dibadda soomaaliya axmed ciise cawad iyo dhiggiisa turkiga mufluud wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya ayaa dalka turkiga kaa qaybgelayay kulan deg dega oo yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ururka iskaashiga islaamka heshiiska dowladda soomaaliya maysan faahfaahin haddii uu wax ka bedelayo safaaradda xilligan muqdisho ay ku leeyihiin turkiga oo ah mid weyn heshiiskan ay wada sixiixdeen labada dal ayaa waxauu imaanaya iyadoo dhowaan guddoomiyaha gobolka banaadir uu sheegay in la baneeyo xiradii ciidanka badda soomaaliya x marino uu maamulka gobolku sheegay in dowladda hoose ay la wareegtay lagana dhigay dhul danguud a si uu u noqdo dhul safaarado sidoo kale waxaa xusid mudan in dalka turkiga uu safaaradda ugu weyn qaaradda afrika uo ku leeyahay magaalada muqdisho gaar ahaan degmada cabdicasiis لما اذا صوماليا ايا وحا تركيا وقام مقن سفير اي ادر تيدو لدى صوماليا صوماليا تركيا وحا كالرحية حرر دو ملماسية دي دو حوقا ايه وحو ذاك استراتيجي دي دو لنا حيبنا له لنا عكالة وزير كاريم هادي بده كاشق قاع عالمي قادم جراء احمد عيسى عود ايامو جيسي دو وقو قناع السنية هاي فالعلن تحكوم الدنيوس اللي انايكو ee ay hogaamiso ra-iisul wasaare jazinde arden oo ay ka sameysay weerarka argagixiso ee ka dhanka ahaa muslimiinta salaada jimcaha ku tukanayay laba masaajid oo ku yaala magaalada cristocar shaniyo tobankii mars wasiir cawad oo khudbad ka jeedinayay kulanka degdega ee ururada iskaashiga islaamka heer wasiiro arrimo dibadeed oo ku qabsoomay magaalada istanbul ee dalka turkiga ayaa looga hadlay weerarka islaamnimo neceebka ee kd ee ka dhacay dalka new zealand waxaan annagoo ku hadlayaa magaca madaxweynahayga kan ra-iisul wasaaraha iyo kan shacabka soomaaliyeed waxaaan tacsiid tiiraanya leh u direynaa qoysaska bulshada muslimka ah shacabka iyo xukuumadda new zealan oo ku aadan xasuuqii christgarg ee dhacay shanio tobankii maarslaadakuaooasml soomaali ahaan waxaan la tiiraayeysannahay dhammaan dhibanayaasha aan waxba galabsan waxaaan ka xanaaqsan nahay xasuuqii murugada lahaa dowlada ruwanda ayaa xukuntay dad lagu eedeeyey in ay ka tirsan yihiin al-shabaab iyo daacish siduu warkan kusii faahfaahinaya cabdulaahi maxamed cali maxkamadda sare ee dalka ruwanda ayaa xukun ku riday ilaa iyo shan iyo toban ruux oo loo haysto eedeymo ah inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha daacish iyo al-shabaab saddex ii toban kamida shakhsiyaadka loo haystay katirsanaashada al-shabaab iyo daacish ayaa maxkamaddu waxay ku xukuntay min shan sano oo xarig ah halka labada ruux ee kalena lagu xukumay min toban sano oo xarig ah maxkamadda ayaa sidoo kale xabsiga kasii deysay ilaa iyo shan iyo toban ruux oo kale oo lagu waayey eedeemo sheegayay inay ka tirsanayeen dagaalamayaasha daacish iyo al-shabaab booliska dalka ruwande ayaa sanadkii adki waxaay xireen ilaa i afartan ruux oo lala xiriirinayay katirsanaashaha kooxaha loogu yeeho argagixisada sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay xilligaas buwaag canjalado iyo fariimo l isku wadaarsanayay baraha bulshada sida ay daabacday wakaalada wararka ee routers saddex ka mid ah dadka la xukumay ayaa ahaa dumar waxaana laba ka mid ah laga soo qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada kigaali dagaalamayaasha al-shabaab iyo daacish ayaa weeraro khasaaro badan dhaliyay waxa ay ka geystaan gudaha qaaradda afrika gaar ahaan dalalka ay soomaaliya xadwadaagta yihiin sida kenya mahadsaned cabdulaahi nin shabaab uqorsheyn jiray dilalka uga qorsheyn jiray dilalka magaalada muqdisho ayaa la sheegay in ciidamada ammaankao ay qabteen siduu warkani ku faahfaahinayo farxaan maxamed xuseen وقرا الغداء بينت الدولاد الصومالي يا وها الغشاء جايينه الغلقرشي سنه وكاد عي مكدشو كو يلواتكي بشان مدى امني وكوسه حرين حبين بين ساره وكتير سندالا مياشال شباب و هونو كاميدا كوها دلالات كشاب كا سيدال waxaa la sii raaciyey warka in ninkan uu ku hoolanaa abaabulka iyo hogaaminta dili laga fuliyo degmooyinka gobolka banaadir waxaa la sheegay in ciidamada amnigu ninkan ay qabteen koow iyo labaatankii bishaan balse ma aysan sheegan magaca ninkan ka tirsan al-shabaab oo ay soo qabteen ciidamada amniga iyo xaafadda ay kasoo qabteen ee ka tirsan muqdisho maalmo ka hor ayay ahayd sidaan oo kale dawladda ay baahisay in ciidamada amnigu ay gacanta ku dhigeen xubin kale oo ka tirsan al-shabaab islamarkaana ay ka soo qabteen magaalada muqdisho kaasi oo ahaa mas-uulka ugu sarreeya maxkamadda deegaanka berire ee ka tirsan gobolka shabeellaha hoose oo ay maamulaan dagaalamayaasha al-shabaab biyo yari baahsan ayaa laga soo sheegayaa magaalada mandheera ee gobolka waqooyi bare dalka kenya maslax abuukar xaji ayaa warkaan inooga soo diray nairobi inta badan deegaanada soomaalida ay degaan waxaa aada looga soo sheegayaa biyola-aan baahsan iyadoona baqdin aad u xooggan laga qabo in biyola-aanta ay saameyn xooggan ku yeelato dadka iyo duunyada magaalada mandheera oo ka mid ah deegaanada ay sida weyn u degaan soomaalida ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha haatan laga soo sheegayo biyo la-aanta ugu badan waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in biyo ay ka isticmaali jireen waraha haatan ay joojiyeen isticmaalkooda kadib markii ay isbedeleen midabka ah biyahaasi oo ay ka baqeen inay cuduro ka aadaan waa biyohaynaan oo hadda ecaenteg aanmacym a tayfod bursela shuban hergeb wax aan ilmihnoa daadana

hooyadan waxa ay soo gaartay mid ka mid ah goobaha lagu sheegay in biyo nadiif ah laga heli karo hase ahaatee milkiilaha goobtan ayaa waxaa gebi ahaanba uu ka diiday in qaab ama ah uu ku siiyo biyo ay doonaysomeelo badan oo kenya ka mid ah waxaa laga cabsi qabaa in abaaro ay ku dhuftaan waxaa inta badan siyaasiyiinta ay ku cadaadinayaan madaxweynaha dalkani kenya uhuru kenyaata inuu ku dhawaaqo in dalka xaalad abaar ah uu ku jiro inkastoo uusan ka jawaabin arrintaasi deegaanada soomaalida ay degaan ee dalkani kenya ayaa waxaa aad looga cabsi qabaa inay ka mid noqdaan meelaha saameynta xooggan ay ku yeeshaan abaaraha laga cabsi qabo in kenya ay ku dhuftaan malax abuukar xaaji rdikulmiye nairobi halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaanadgdacwad oogaha gaarka ee robert moller ayaa xeer ilaalyaha guud ee dowlada mareykanka u gudbiyey xog uruurin ku aadan doorkii ay dowladda ruushka ku lahayd doorashooyinkii dalkaasi ka dhacay sannadkii xeer ilaalyaha guud ee dowladda mareykanka ayaa daraaseyn doona xogta loo soo gudbiyo isagoona kadib gaari doono go-aan ah in xogtaasi la horgeyn karo kongareska dalkaasiyo in kale mas-uuliyiin ka tirsan waaxda cadaaladda ee dowladda mareykanka ayaa sheegay in baaritaanada uu sameeyey robert muller aysan ku jirin wax muujinaya dembi gelid dacwad oge muller ayaa sidoo kale horey dacwado kala duwan ugu gudbiyey ilaa iyo lix ka tirsan mas-uuliyiin la shaqaynayay madaxweyne trump iyo tobannaan ka tirsan shaqaalaha ruushka madaxweyne donald trump iyo qaar ka mid ah xildhibaanada jamhuuriga ayaa durbadiiba cambaarieyey baaritaanada uu robert muller u gudbiyey xeer ilaalyaha guud ee dowladda maraykanka ra-iisul wasaaraha dalka britain teresa may ayaa sheegtay in haddii isbuuca soo aadan baarlamaanka u k ay meel marin waayaan heshiiska kabixitaanka midooda yurub ay taasi dhibaato hor leh gelin karto u k hadalka ra-iisul wasaare teresa may ayaa imaanaya iyadoo hogaamiyaasha midooda yurub ay isku raaceen in loogu daro waktiga uu u k kaga baxayso midooda yurub ugu yaraan laba asbuuc sidoo kale hogaamiyaasha midooda yurub ayaa sheegay in haddii toddobaadka soo aadan baarlamanka u k ay meel marin waayaan heshiiska kabixitaan ay meel mariyaan heshiiska kabixitaanka midooda yurub ay tahay waqtiga ay kaga baxeyso labaylabaatanka meey sidoo kale baarlamanka u k ayaa hadii ay ku fashilmaan inay meel mariyaan heshiiska ka dhigan ka higayso in britain ay midooda yurub kaga baxdo ilaa iyo laga gaarayo abatobank abriil baarlamaanka u k ayaa laba jeer oo horey ka horyimid meelmarinta heshiiska ay britain kaga baxayso midooda yurub iyadoona markii saddexaad lagu wado in isbuuca soo aadan la horgeeyo baarlamaanka dalkaasi warkii subaxnimo dhegeystyaaloo aad kala socoteen r kulmiysk